وحنا نوغسي دارن هو يحمدا يطبكا آنون قرنين ميلا لغرشيدايو ما قرنين وحنا قبه هدا نعركين ونسكا قبان لهين إلهي ما نوقدرو كل ببول بان نسكا بقتين هبين والبا هرداد مركا مس حسن ودقف ودبكو سيحنا يا مس حسن وصاصة يادي طبعا نودير يا تو توسي أديكو بس لا هذا مبطلنا سهرنا تضوا أقول إنتي هل كان هنا أقول إنتي قار هل كشة أقول إنتي أو طب كأقول إنتي ها هنا لبعتين شير هل كأقول إنتي هو إلى الآن أنا هل كاب وجد جن هاي ضد بن آدم والصاعد والبضب لنا قصة هل كسر مركب قارش في سنة بنانكا ده ود ولا نجبيه ما لنا نبح يا ما لنا نبحين ويان ما قرت وحاسو أنا إنه دونا كان قصر يسمى إلهي مو يعني مشرتو يا أنت أصابك توكان سهية نواكابول كذا نواكاكاي حابضا نصاب لوط من خصوغر نوالك في شدود مجايله أبوه دواني أو حري على شبك حري هاي مركا ضلت ودي وحيك كلفتين أنا لبدي مسؤولي دوت بقى أنا بقى أنقاها سامبو ساير بانو سامعيا صبحي هابينك هابينك هنا هاركوير يلحوح ميا أدو أنت أصلا نور المعلومات كودا كويري ده وحبرش مالها عافي ماد مالها إن أتنا الحمد لله رب العالمين لهي بعد أحول بقوة ذو مركا هدام هي اللي لهي وحنا قعان قبانية وما أنت نقرب تشوك سنية ده إنت هاي نكبضن بون صوب ون بلادين لحين ده وات عرطي إن لهور شوقة مو يعني مرة ده عرطي وحبرش الله هي وحلقة بحيل إن للملموت كبابا بختر كتشري يوحي عمل هاي يا الله هاي نوا وحبرش الدابة هذا الكيد ويلا وحويان دي هدي دولة كلا دت كلا لسه جاي ودولة كلا لسه جاي أنا هلا شايفه هدي كلانا دي حكومة دقعلت كوهاي صار دت كان هرط وملي اللي ينهكيش وطب كان هوجي قرمت وقعد كذا هوجي قرمت وسعر بر كان هوجي قرمت ودر حمد كان هوجي قرمت كل أنتي وعنا ونعكسن دا وضيال وأمر كله يبرنامج كاني دوني ده هواين ك برنامج كاني دوني ده هواين كنت دواعات كان وحين وقي من يا كام كبرك عياشة إن أصحاب الوضع إيه برنامج قبل ما أنت وحين وكو إيه جدونا أما وكو جري دونا هو يو إنك دان يرتاح إيه حافظا كنول يو بلستا إنه لش يدو تهاي برنامج كوحي يقوم هل نساء وردا أمين دا وضيالي مكان وحين ولا تشوقنا عاشي إبراهيم ليبان أو كم إذا هو يوين ككنول كام كان بل عاشي وحين ويدين أن لش يدو سيت هاي يسيك بلعبان تاي يب الحالة ديدا عاشا سودو الحالة ديدا وحن هاي دتك هي الكير ما تدا يستي هل كدقن وحنا من هاي دتك محير هدايك صبر كعي ميجا يح ولا عاد هسا هتين نول عرق يان تعلق كلا كلاني وعرق تنقولي أنا كتشرو محير هداي بس ده وعرق تام دب إنه يمشى وحقول له قبنا يا وارك تان حتى هلك أنا لقيت قبتي أنا ما لامك بحنا يعني تشرين وارك تان عروي الرجل اللي حمل قاس تانه هلك إن لبا واقع صدق كلا أبي اللي صدق كلا أبي هود مكوب مغي حد اختار مكوب مغي وحنا صنا يا مركا إن ده حالة يا ده جدو وارك تان إن الحابة شدة إنه إن أنا حقول يا هلك استقعدنا الله هاي ده إلى هاي يومنا نشجعنا هلك سوان وحماله ما تريرين يعني تشرين مدين أنت هلك بدأ عشاكنا الله إذا هلكن وحن كنا اللي مدرس ستة سنة من تدرس سنة وهلك ونال تدبا سنة نوح القيم جواندي تدبا سنة دقنيدين بل تدبا سنة نولو المعلومات كينا يوق نولوشي نمسيدا نوبايا هادي مسايمك وحبا اسك بدلي وحبا كسو كردي ما يانا نولوشي ده لكن وح نقاسو هري يوم حرا دي ده وحميو تشوكتون ميشرين حسا حتى قف إلهي قودنا يتخورت مردنتو ما قراتي لكن إلهي مباطي أنا نولاستي حولنا نوما تريرا ما نشغط تقنو عرو طيار بانو كدين ككور تاقن هاي تانسنا داقا تربا نوغا بقنا حتى نوح لالقو لما وايو إلهي بارساقا تخري حتى نوح أنا كنت لقل سنة ما تنبالك سوغا دي نويا لما تشري نول معلومات كا عرورت أما قريجان يا من نولش النقود بيرو سيدا ينكو سوغا شا أما حقا ينكو سوغا شا دوح أنا سوغا شا هدي إلى هاي دو مرمر قرآن يري ما تنا وانا لو حريقة هدي أنا وحبي ما نوا بين را هدي كنا هدي هدي مثلا أهل كيا قم ملها وشو واحد كوري وحي عم إلى هاي نك سيو وين هو كنا لكن وحوله هم كتلة جلهم ملو يالا أصلا ما تنفت دي سوغا تأيان عن هيسن لكن أصغت إلى هاي بقريه قفنا وحبي نموال لكن بالكورن حالة عافمات هل كانت كنوشين سيت هايدو حالة عافمات عرضوا إذا غير حنوسة طيب حمد أصلا غير عضي وحمد دكتور جيني نمتشرو وحمد دكتور قاعدين نمتشرو وأيو شيلين كتكو قاعد يسيب بعد هلين هذا أنا إلهي بنا بقت فهم دول بيا إلهي بنا وحمد كلين بوكسي وأنا أنا غير حنوسة دنا حمد دام قاعد أكو شرط وين غير عضي حنو نكلو وين نكلو ما نعرف حالة دي دبية هنا حمد كلين فوستوين كاس
ayaan haysana taangiye malihin taangina cid noomay dhigin boostadaas hadii maana caawo ma timaado ana lagu shuba hadii aan waxba imanna deewa markan tan shiil hela ma iska shubana markaas sidaas aan ku jirnaa carruurta anaga waxbarasho waxbarashadoodii baan ugu adag maxay dhahday imka way joogan qaar aniga ku aawanta wayga maqan yihiin halka meel ay ku yar maqan yihiin laakiin oo xaafad ay waxba u dirta laakiin waxbarashaan jirin waxbarashada waa loo baahan yahay waxbarasho ma hayno waxaanahay wallahi xaafadu waxbarasho ma leedahay iskuuladu way fogeen laakiin lacag baa loo baahan yahay inta ilaa intay idin jiraan iskuuladu iskuuladu waa dhaadhacan iyo meelaha yar horeba intaba waa laga helayaa iskuulada laakiin dhaqaalihi baan jirin iskuulada lagu geyn lahaa dir lahaa carruurta wax ku baran lahaayeen ayaan jirin dee waad arag carruurta in la hor jooga mooyaane mar haddaa carruurta waxbarasho loo hayn oo wax laga bixiyo nolol maalmoodkaba bakhtar ku jire iyo waxay cuni lahaayeen ayaaban loo haynin waa waxbarasho daaba hadalkeedaba iyada fariintaadu maxay tahay caasha ayaad gudbinaysaa maanta fariintaadan gudbinaya waxa weeye horta marka horeysa horeysa ee horaamed arsaqada la bixiya hase ahaatee waxaanu codsan lahaa halkaas dabka laygaga qabanaya habeenkii aanan gamaynin ee haddii lixda caruur ah halka laygaga qabto keeban qaaday seekaba keeban ka taga aanan garanaynin in hoyna looga sameeyo oo hantina la siiyo bannaan oon dabka iska aragno ya waxaanku arsaqad waa la helaa laakiin lama hela baan ku yidhi maxay dhahday dee dab halka lagaaga qabtay haddee dab halka lagaaga qabtay maxagasad ka bixi malkaasad ka bixi meelba wayga soo odanta ma garatay marka hanti ayaan u baahanay arsaaqada ilaahay baa bixiya laakiin hanti ayaan u baahanay waad mahadsan tahay caasha waa tahay daawadayaal markana waxaa dhinacayga fadhida mid ka mid ah maamooyinka ku dhaqan kaamka barakacyaasha ah ee aan maanta bal xaaladda haweenka ku dhaqan aan usoo kowrgalnay hooyowan kugu soo dhaweynayaa bal barnaamijka ugu horeyn adoo magacaaga ku bilaabaya hooyo waan dhawaahay waxaa magacayga weya nuure muuse cabdi waxaana hay hooyo istanbul ee ku degan waxaan haystaa awlaad 10 qof aniga 12 dhaqaalahayga ayaa aada u yar ubadkan hayaa waxbarasho la-aan ayaa iga haysa dhaqaale la-aan oonan waxaan u haynin iskuul la-aan iyo dhaqaale la-aanba malaha marka meel fog baan 3 ubada ayaan iskuul fog geeyaa baskoodii baabaan dirqa ku helaa mararka qaar marna sooba amaah tagaaba marka dambe dhaqaale la-aantaas iyo adduun la-aantaas halkaa naga haysata hooy la-aan aan halkaa ugu degannahay dad bini aadan oo saacad walba dabla naga soo halkaas aan mararka qaar jiifsana bannaanka dee walaana gubaya wixiina gubaya garan mayno mar walba buul dhinacaaga ololayin baad arkaysaa kadibna nolosha waxa baqdin nolol la-aan dee adigu wallahi waxaan ku noolay baa aad nolol daciifaan ku noolnahay anigu waxaan 7 sanaan deganahay anigu waxaan kan abaaribanahay tuulo yar baanu naalay xoolo yar baanu haysanay wixii markay naga baxeenna dib waxaanugu noqono waana weyne kadib saasaan meeshii dee kirana isaga bixin kara weyne markaanu soo nagalnay magaaladii buulashanaan buulashiina dee nolol daciifa dadaan waxba haysan oon waxay wax iskaga bixiyaan waxay gasiin laanba xitaa nagu daranba maayo waxba maayo imika madarasadii regelinka dambe ay tageen waa ta laygu yeedhay imika markan macalinkii saa ula fadhiistaa ay la soo hadasheen ee layga doonayo bilihii bilo badanoo raagay madarasadii ray tegi jireen dabeeta dee nolol la-aantaasaan ku noolnahay dee waxaadka nagu daran kol haddaanan hooyaanu galno iyo nabadba jirin nabadgelya la-aan waxaan ku seexnaa waa nabadgelyo kol haddaad sonaysa caawa haddaad sixato gurigiio dhakada ka ololayaad arkaysaa oonad biyo iyo baad iyo waxaad siisatoonaa dadku haynin dee nolol darro ka nool wax ma jirto warwarna uu naga haystaa waxaa lahaa dhinacnaba kama fayoobin daawadayaal iminkana waxaynu la joognaa mid kale oo kamid a hooyooyinka ku nool kaamkan barakacayaasha bal waxay nooga waramaysaa magaceeda iyo nolosheeda say u dabartay iyaduna hooyo waan kusoo dhaweynaya magacaagaada noo sheegaya caasha cabdilaahi waxaana talisaa waa maxay caasha hooya naf baa ii geyso waxaasaan baris ka dayaayo camal kale markan waaye ayaan bacaha iyo maryahaba ka iibsa waxaas umaa nolol maalmeedka inaan waalano waxaan leeyay 6 caruura yaani odagi deetana odaguna waa iska bilaa camal anna waxaanan camal ka dhigto maalinta kolba inta loo sii qaaday dukaanka ayaan kolba ku bixiya magaciisa maxaa la yidhahdaa kan caasha caasha waxaa la yidhaha waa sarwaal waxaana tulisa maxaa la yidhahdaa waa karbaash waxaa la saaraa buulasha deetana dee qofkii buulu ka madha ayaa iga iibsada
Seynab oo kamid ah haweenka ku dhaqan kaamkani ayaanu bal ku soo boqonay goobta ay wax ku iibiso oo saad u jeedaan ba halkana Samson bal ku soo dhawaa walaalna Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Seynab Saciid Xuseen halkanan ala waxaan ku haystaa lix caruur ah lixda caruur ah adigu ma helo nolol maalmeed caadi ah waxaanin abahood waani oo xidhan yahay calaash ku xidhan yahay marka dantu waday waxay ku kalaftay inaan labadii masuuliyadoodba anigu aan qaadaha sambusa yar baan sameeyaa subaxi habeenkiina harako yar iyo lxoox ayaa sameeyaa adigu intaas aan nolol maalmoodkooda ku yariyada waxbarasho ma laha caafimaad ma laha in haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa dee wax walba awoodo allun baan ku tiirsanhayo ilaahun baan tala saartaa marka subax waa gubariin baan soo carara halkana nimaada markan imkan tan dhameeyo waan ka xayaa gurigan geeyay carurta in guriga walaal halka yara dambe weeyaan in yar buu jiraa in haddana markay gelinka dambe noqoto imanka herkoogan dabka saaraya markay dhaw casarka noqoto salaada casar ayaan herkooga yar iyo lxooxda nolol maalmeedkooda wala maalin ayay soo saartay maalinaan soo saar booyladay maalmaha qaar baanay iska kay bixinba oo isaga ha waxaan ku doonaba aan waayaaba marka waa dadana waa alxamdulillaah rabbil caalamiin nin alla lama yeesho marka waa sida xaalku maba badnaba waxaan ugu badanaan kasoo saara wax weeyaan 3,000 marmarka qaar 5,000 marmarka qaar 4,000 adigu marbawaasi marka waa sida xaalku wax kale dee adigu caafimaadka caruurta haday noqoto haddii ay noqoto waxbarashadoodii adigu wixiiba wallaahi maanta waxa liixan ku kafeeyay marka ay wada dul fadhiyo deynta ubadku waxbarashoo dareereen ay wada dul fadhiyaan maan geenino waxaan mid bilaasho halkanay dhiganayeen tiina maxay tolay macalinka bay igu yidhi waa cagtii nimanka soo bixinayay baa bixin waayey keen caruurta lacagtoodii dee waxaan ku kafeeyay waan waayey deetan waxaan ku yidhi mar haddaanan deeaanad inta waxalayaan aanad iga sugahayn waxbana imakaana gacanta ku haynin iska da ha iska joogan gurigood ha waa lix waa tahay daawadayaal imikana waxaanu ku suganahay maama saafi nuur hooyga ay wax ku karisa amaba ay ganacsiga yar ka samaysatay iyadoo bal nooga warami doonta xaaladeeda guud iyo sidoo kale in ay kafeyso amaba ay ku filan tahay waxaana ay samaysaa waxba hooyay kuma filo waa bisaarad imika dhulku maalinuu baxo iyo maalinaanu bixin weeyaan ma garatay waxaasoonanoo adduuna gacan naga sarreysa mid ilaahay mooyaane ma jirto yaa
أنت أصابك توكان سهية وكابول كذا نوكا كايغو. ها يا إنا يربع. مع دتك يا دي ميكا كاتمي. وحاسوما وحكا وضت أنا وحكا صبح. ها ها بدا نصاب لوط من خصوغر أنا والله كفي شدويد مقايلاه. يا والله كفي. يا هذا أنا لفلير هذا أنا كتشمد الحمد لله. يا ماركاين. هو يو اسكا دنيو دو اسكا ايو اسكا بدنيهن يا بيتنا معاني غا نغطة معا اهل كي غا نغطة انت اذا كالوارين مية بغتية يا وحا سوما نوذي ادونا لرغا كوهيو يران كاريو كيلو بريسة اي انتا يانكن عشاي بحاني عشاني بحنبا يا مركا هويو والله وانا سكري بعثي سبب أن ما شو أقول بعثي سنة هاي سولي ملهن ما لو كاتش ملهن ما لو استجم ملهن بولش أصلا ده صدار دينا يا بولش أصلا ده صدار دينا مركادة هدا هو يو ده وحنا قبير نسان هو ملشي هدي كلنا الله هاي البركة يا جار والبا يا لكن سوري سقده ونكسي يا لا والله والله بينكم مشي إذا رارا قرمان طبعاً كون كصحرين إلى هاي جوجي وإذا بدو الإيمان مكساك الحوح بدو وتهلك كتشرته لا بلقى مقاهين قل كوا بسارد برجه روح من ألقى جدنا تري يا مكمل والبهو يو بسارد وتهلا ونن أجنه يا مركا والله أنا روح نفلي كوش جينا نجري يقولون وكاسون دو يجري يا يقولون وكاسون دو يجري واتاي داوديال يمكن او هاجرب كيكا فردا ميت كمدا ما موين كودا كان هافا دانا ساها بلود ايه ما مدى سي او كمدا ما موين كفرشا هاميستها اما سامي يا ويل كاتو بدا بروحي نوغو ورمدون تاكاب كيوسامي يان يسيدا او سوكو دو يهي وخد هادا كان ويل كاتو بدا كوسو دو بابا waanu nahay hooyooyin kamida kaamka naasablood alaabtan oo barigii hore la isticmaali jiray hidiyo dhaqan ahayd ayaanu sameynaa waxa kamida kan waa dabqaad ah kasina waa dheri kasina waa dhuxul marxiye waa gargarahan dhuxusha marxiye birta lagu rido marka wallahi dhibaato badan baan naga haysta تاني هلي لهين وحنا جا عن قبتها وما أنت جرب نسيها ده ما أنت ماله البون وجالسين لهين لكن دي بتوين كنا جا استوى حكم بده دابو ينكي ونوفق إن الله جا كل دون يدور ماله وحلا جا دونا مد عرب سيا لجا دونا مد نبدال بلا جا دونا مركا والله جاري كل سوق هذا يو يدي بتوين كما ركتي aan kala kulmay naaba aqabado xoog la weeyaan marka hadaanu heli lahayn waxna gacan qabanaya oo maanta nagarab joogsanaya daynta ay ka badan baan soo waan balaadin lahayn waxa kaga duwan tahay een waa laba dhoobo kala nooca mid waa ciid cas midna waa ciid laga keeno abdaal oo madow labadaas dabadeedinta la shaandheeyo isku dara lama sameyn karo ha may labada hadii la isku daro mooyaan mid kaliyana ma noqonayso labada tukala hadii lagu dareen ma noqonayso waayo waa ciid lagu tala galay ba ciidan abdaliyatan arabsiyo waa ciid lagu tala galay ba marka ciidahan way ka fiicanta marka insha Allah hadii la hayda diina la gacan qabto oo nala garab galo wax nalooga qabto hawshaa si fiican baan u ballaadin lahayn ها هرت دريجي بريجي هروه اللي يفسن شري طبقات كان إما كهي تدتكو أد بوج عليهين ومر كانوا سمينا سوق جينو اللي يفسده لكن دريجا إيو وحى إيو ألعبتي كلي للسميني أيا أيو ده قرقو دي قوي وطن ألعبك كلي دري حقي كان لقي استعمال شري بريجي هرو إما كحلقة استعمالها معها كي كان إما كون برتا لكن إما كوحى حوق لو استعمالها بحول مرحيها أيانو أنت بدن أنا حوجة سارون سمينا يوم كمالن دويد كرجريال بدن بانو حافظة كل سمين أنت نلاقي يهري
ونمال مدوي تولو مشروع كوهين يمكن ما ندوي باندمينو نلقى قاضي مركا دي هدي حال كان حيطان نلقو عن قبن لها دي انتاين كبضن بغن السمين لها ونسو سعر لها حبتا قرقرها والله هرتا مركا يمكا وقتيقي هوري يمكا يسكمد معها يمكا بريقي هوري برتا جبنايد وحول بغن نوت جبنا لكن يمكا وحول بس ماذا سيتوغو حبتا قرقرها $8 بنكو سمينها حبيت بقراءة تندر. آه. أنت أسا لبا إنن صدحنا بره أسا لبا متوسك حريسي هل كان لبا أشوفه؟ مالنتي هو يمحك حاجة صعب حد حشنا دي. مالنتي ده مالن بواسي. صح. مالن بواسي لكن ما كأي ما كدر غير حاسة وحبرش يوح والبالي. ده أنت أسم حاجة غبن كرتا وحوا طبعا مل ما هو يكيرين حي هو يغبن كرا وحب يرسمات ما كرا نيسا يكو عيه. مركا وانا كل هذا الحمد لله ده ده بدن بان كل أنا ماشي يلا إلهي مهدي ده وحنو بهنا ده إلا أنا لا تاجر وحنا وانا إتال كسان له وستة شربان هيو وبات كعار ورتش واقون ده ولا الله ده إذا مؤمنين تي إلا تاجر أنا ولا يقو عاويه يا نادي يا دك بهنا أنت أساسا وردية وحاسية كلك عمال له وبربا مربا وحبان سيدات أنا ويا نبنا بيا ta waxaan oo idinka codsanaya waa idinka arka meesha ta waxa soo derag raashin koodi iyo wax barashadoodi yaa u shoodi fadhido waa wax iska yar laakiin waa fararaqdhaqaash marka hooyo waxaan idinka codsanaya ta in ay hirgelisaan hadii Allaah idmo sidii aan sidii wax la igu bartaari laha meesha waxaan joognaa Istanbul naasa hablood maxaan raadahay dan yar baanu nahay baraka naasa hablood jooga waliba Istanbul maxaan naasa hablood biiban eebana la yiraahda marka dan yar baanu nahay halkan waxaan ku joognaa adigu dhawr iyo 10 qof oo waalidiin leh waaba u dhintay hooyo quraa iyo caruurti dan yarna waanu nahay dad halka Ilaahay dhigay baanu nahay taasad baanu ku kaadinaa suuliyaro iska udmay baan deetana wixii adigu aan iskaga basrina arta yar yar baan haysana oo qaar hooyo waayeen in oo badan oo adigu raja dabatan halka dan yar taas naasa hablood Ilaahay dhigay baan u nahay waxaan u baahanahay hooyo hagaagsan oo nala geeyo waxaan u baahanahay jagooyin aan de wadabkan kugu nalagu kala fogfogeeyo dabkan de aanu maxan raayna laga saaro ayaan u baahanahay oo qofba meel de la geeyo hadii bara buulalkan may gubteen hadaan hostel iska soo wada gelinayn inoo buulba buulba marka dhisato laga soo hoos gelinaya dabatan buulkii ayaa dab lagu qabanayaa dadan cid ku jirinkii kalena uu saaraynaa marka waxaan doonaynaa in maxaa la inala kala fofogeeyo nala kala raro qof walba jaga helo maxaa jiraa uu dego amba baytelmay baahidan ugu dar waa baytelmayga waa baytka maxaa jiraa ee de la galay hurdada lagu tala galay ay maxaan raayaa ayaa baahidan hayse ugu badani weeyaan caafimaadka oo kale maxaa ra biyaha baahida bilaadanku marna ma dhamaato mana dheregno waxa weeye baahida waan haysa hadii la loo keenay iyo hadaan aanu helin labada waan u baahanahay waxaanan ugu sii daran hooyo xumada iyo dabka aanu garanayn meel laga shidayo ma garanayna waxna guba hadaan arkayno waan iska qaban lahayn ilaahay baan u qadaro kolba buul baan iska baqtiinaa habeen walba ورده ده مركا مس مسح سنة ودق دب كوسة يا حنا يا مسح سنة
وصصياده مركا وحن باهيده بلا ادنك واي بدنت وحن دونينا ان نلقى عاويو وحبرشدا بيها هويغا مخا دولكا اونن هيسن ادينا لو هيليا دين لغيا ميل ونال كلا دوردوركيو قعي وير عبد الله جامع وحن دغن هي كام كن ناس هبلود اي وحن هي ددكا مخا هيته كام كن دغن بان كميد هي كام كد ديباتوين بدن با كجيره مركز سفرات سوان وجبنا ما أنت دويت سجال كي قيس وجبت يبان كم من هنا درقة كذا بحي وحي هرت تاسوا تا كام كا لولا أنو لين يمد جنين وحن كلوا باهي جارة أنا جنب باهي باي جارة دب يا دباتو حن هو يا دباتيسن وكم كن دجن والمها عركتان بنهلك أكو هيا نتعلق أبي لما هيو واقو ولا لي لما هيو عدي لما هيس وأنا جي يسق يا عروري يا رنكا إلالي هو يجي يجون واقع dibaatada gaarka ah waxaan ku dhuxi daash laga gabixay maskaxda weyn ku maskaxiyan waxa weeye maxay haytoy de hooyo ma hayn karto lix sanaan hayay waan isku dul baabanay waan isku dul dibaataysanahay arurti yaryarayd isagii anigii hurdalaan guri ma kala lihin habeen u dhanta badan waan soo jeeday inta dadku hurdo waxa weeye dhibtaas ay gaar aaniga gaar ahaan ah waa laba dhibood كام كان عين كان يدي بعد تدن صدق كبر بهال كان دقني جبتي ومركز صدحات إلى هاي بنا جبحي تدنا جمو لمن بحوية مركع عين تدي بتواصلة إلما حس بندي هالك أكو هيا أركتان فرين تيدو حوية دي بعد تدا أي هاي ستين هوية دا هاي أنا يهودلان حملي كرين أنا دي بعد تك حملي كرين يعني عدو سقي ساتشرين وعلمي جو هنا عصور توعرتك أنا جن هدا نصور شقين لا تيسقي بنهيا marka laba qof ma noqon karo sayl ma yare sabiga caruurta baan wiilaaliya marka hadda cod sugay waxa weeye wixii aan ku hayn la wixii dayac kaga ilaalin la midna ma hayo de marka in la itix galiyo wixii ma ku hayn la wixii muslimi tay ga caawiyaan igu baaq dirta saas weeye ha anigu ah kadiyo xuseen abdulle ahna gudoomiyihii kaamka naasa hablood ee degmada axmed macalle haaruun hargeysa waxaan idin sheegayaa oo aan halka kaga warbixinaya waa aragteen baahida gaarka ah ee maxay ahayday gaargaarka ah ee maxay ahayday qoysaska iyo maxay ahayday dadka yar ee ganacsatada iyo sida ay ula baxdagayaan dunuufaha wadanka ka taagan wadanka sixirbar baa ka dhacay waa aragtaan siday dadka yar ee ganacsatada u baxdagayaan ay waxa ula baxdagayaan dawladduna waxa wanaagsan oo aanu faraynaa inay dadkeeda raashin jaban oo maxay ahayday lagu iibiyo xaafadaha oo loogaga gurmado ganacsigan kululaaday ayaan xukuumadda Soomaaliland waxaanu faraynaa in laga sameeyo xaafadaha kaadhino raashinka lagu iibiyo oo dadka loo doono raashin jaban ay xukuumaddu mas'uul ka tahay oo maxay ahayday de dadka noloshoodu ay ku soo noqoto waayo waa aragtaan maanta saxar barar ka dhacay ganacsigii sida loola baaxa dagaayo sida maxay ahayday baahida ballaaran ee wadanka taale ee dunuufeed ee xaggii cunnada iyo maanta wax iibintii waa aragtaan qof walba waa soo eegteen sidii ula baaxa dagaayo ganacsigii yaraay uu hayay uu gacanta ku hayay waxaasina waxa weeyaan dee markii dawladdu mas'uul ka tahay dalka iyo dadka ee ay ganacsigii ilaalinayso ee ay baahidii qoysaska ilaalinayso ayay wax waliba deennafisaan oo ayay jabisaa dawladdu wax dawladdu waxa weeye dadkeeda markay wax ku kacaan ee ay wax sixir barar ku dhaco inay wax ka jabisaa baa loo baahiyo ay dadka u heeliso waa aragtaan danyartii wadanku siday u baaxa dagaysa iyo sida ay u dhibaataysan tahay sida ganacsigu ugu kululaaday iyo siday waxay la cunayeen maceeshadii ugu kululaatay waa aragtaan xukuumadda Soomaaliland waxaanu faraynaa inay awoodda iskugu geyso sidii ay dadkeeda ugu jabin lahayd miceeshada ilaahay iidankii dalalka adduunka halka ugu raashinka jabanna ha tagto ha ka soo iibisa raashinku dadkeeda kaadhina ha uga furta xaafadee xaafadaha uga furtee Soomaaliland horta taasaanu ka codsanaynaa xukuumadda weliba hay-adaha caalamigaana waxaanu ka codsanaynaa dadka danyartaa ee barakacayaasha ee dhibaataysan ee xaaladooda laydii soo gudbin doono TV-ga laydii soo gudbin doono marka aragtaan ee daawataan in gurmad caalamiga sameeyaan oo dadkaas ay u soo gurmataan ilaa iyo markii corona virus ku dhacay iyo ilaa maalinka maanta ciidamay caawin wax caawimaa oo ay dadkaas heleen labada sanadood ma jirto waa aragtaan
qoysas dhano gaajo baxteeya qoysas dhano maxay ahayday een hooyooyin gaboobay oo bilaa ubada oo saaka wareysanayseen oo ayaguna baxteeyay oo aynu inagu ubadu nahay xalaali waxa laga doonayaa xukuumadda iyo hay'aduhu inay hoos ugu taagan oo ay eegaan dadkan 12 sanadood bay halka yaaleen 12 ka sanado caawimo toos ah cuno iyo mid maalgelineed ganacsi oo la maalgeliyo ila dadka hadii xitaa la maalgeliyo shaqsi loo maalgeliyo aan boqoys qoys loo maalgeliyo hay'aduhu waxaan ay ka shaqeynayaan ay si dhab ah uga shaqeeyaan ay u maalgeliyaan dadku ku kubcila oo ku korila oo qof walba uu ganacsan la wax kastaba ha ka hele waxa weeye dadka ha lagu sameeyo kubcin ganacsi ha lagu sameeyo gurmad caalami oo nolosha xun iyo waxa maciishada ku kululaatay goyn laayeen looga gurmada ha lagu sameeyo dadkan wax yeelan dhul aanay lahayn xukuumadda Soomaaliland dhul may waayeen beer kasta waxa ka goosataa dhul dan guuda waxa weeye awood bay u leedahay inay intaas soo beerood intay dan guud ka goysay isxigsiisa ay rarta dadkan ay geyso halka aanay lahayn ay waagi bariyaba ku gubanayaan ee ambalaaskuna dul taagan yahay iyo dabdamisku dul taagay baqtiyo ka car aqli gal maaha karar goobtan ay yaalaan gee meel ay leeyihiin noloshooda bedel adaa u dowladda waxa weeyaan haddii dowlad kale dadkan lala sugaayo dowlado kale lala sugayana ha la sheego haddii kalena dee xukuumadda gacanta ku haysaa dadkan ha rarto oo meel ay leeyihiin ha geyso oo dabkan ha uga gurmato oo gaajadan ha uga gurmato oo sicir bararkan ha uga gurmato oo darxumadan ha uga gurmato sidaas ayaan anigoo guddoomiyihii kaamka naasa hablood ayaa kusoo gabagabaynay waa tahay daawadayaal halkan aan ku sugnayn maanta waa kaamka naasa hablood ee kaasi oo aan si guud ugu soo kurgalay xaaladda nololeed ee dadkan ay ku nool yihiin gaar ahaan haweenka ku dhaqan iyo sida ay balxaaladooda nololeed ku waabarisato annagu haween badan oo kala duwan oo islamaraantaana duruufo kala gedisan sheegtaan goobtani kula kulanay walow dadkani baahida ugu weyn ee guud ahaan bay ka siman yihiin islamaraantaana ay soo bandhigeen ay tahay amni la-aan taasi oo ah in badidoodba ay ka cabsi qabaan ama ay ka warwaraan habeenkii marka ay seexdaan in guryahooda lagu gubo marar badanna ay dhacday in xaafadani dabab kala duwan ay ka kaceen kuwaas oo qaar ka mid ah dad iyagoo dhaawac ka soo gaadhay iyagoo guud ahaanba si aada ugu dheeraaday isla markaana ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan dabkani soo noqnoqonaya ayaa xaafadani ka kaca waxaana sidoo kale xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladdaba ugu baaqeen in ugu yaraan goobtani loogu bedelo goob hooy ah oo dhaanta sidani واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها